gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa bari Cabdirisaaq Ataash ayaa maanta hadal isku weydaarsaday munaasabad ay ku qalin bedelanayeen ardayda jaamacadda New Generation waxana hadalka ku horeeyay gudoomiyaha urur siyaasadeedka waa bari Cabdirisaaq Ataash oo sheegay in aan Soomaaliland waqti xaadirkani u baahnayn muran siyaasadeed balse ay u baahan tahay horusocod Soomaaliland suurtagal kama noqon doonto in ay ku jirto siyaasad yooyootin ah iyo shuruuc iyada oo lagu kala bixi karayo muran dheer iyo bulshada khalkhalgeliya waxaan caddaynayaa haddii aynu dib ugu noqonno ama cidi ka fakarto in shirbeeleed lagu noqdo waxaan ballan qaadayaa idiin sheegaya horti inaan idin khiyaamaynin in ay kuwa sidaa u fakaraya ay noqon doonaan khaa'imu watanin doonaya dadkan inay ku celiyaan qabaa'ilkii iyo reerihii iyo kala qoqobkii maxaan sidaa u leeyahay waxaan sidaa u leeyahay walaalayaal waxaynu joognaa Hargeysa maanta oo caasimadii dalka ah oo sidaa u qurux badan oo aynu kumanaan kun halkan fadhiyaan oo aad aragtaan dhallinyarada quruxdeeda iyo sida ay pride u yihiin miyay u qalmaan in kuwa maskaxdooda habeen iyo maalin tiifiyadeenna qabyaalad iyo nacayb dhexdooda iyo kala qoqob maalin walba lagu waraabinayo oo guryaha laga daawanayo jawaabtu waa maya wey waxaan rabaa inaan caddeeyo waxaan rabnaa inaanu soo saarno dhallinyaro u taagan oo mujaahidiin u noqota Soomaaliland cusub Soomaaliland mid ah Soomaaliland nabad ah Soomaaliland caqligu taliyo ee aan talin qabyaaladda iyo nacaybku aanay talin taas ayaan ballan qaadaynaa dhallinyarada halkan fadhidana waxaan ka codsanayaa in ay maskaxdooda xor ka dhigaan sida ay u tijaabiyeen inay soo saaraan madax sharaf leh maanta idin hor fadhida oo ay ka mid yihiin kuwa shahaadooyinka la siinayo intaasi kadib gudoomiye Faisal Cali Waraabe ayaa markii uu mikrofoonka la wareegay sheegay in gudoomiye Cabdirisaaq Ataash ururkiisa iyo ururada kaleba ay yihiin sharci darro oo aanu jirin wax sharci ah oo jidaynaya in urura la furto waqti xaadirkani Ataashna waxa la yahay hadda nasiib darro maanta inuu Ataash anaga noo gudbadayo Soomaaliland oo sheegayo oo nasiib darro tahay waxa kan maanta istiqbal weyn markii taaganahay ayay ka baqatay gacas Ataash anaga ilma igama la jikareynayo Allah jeer soo dhaafay hello hello baade oo aan shaqi ahayn oo shahaado qaadan oo shaqi lagu diwaan geliyay aanu jirin iyo ilaaho ururki siyaasadda ayaa halka jeer oo soo nasiib darro waxa taas tusaynaa inuu kala galeenayo inuu shaqi gaba oo meel tusaynaa marka aan noqon doono baan ku dareeyahay Ataasho waxaan uga baqaynaa Hargeysa iyo Soomaaliland ciidanka xoogga badan afka duubane ee buurhooda jooga haa soo u baday taasaa u baahan tahay Soomaaliland ku soo xidhid Suudaanka ki garaad kiin aad keentii Hargeysa garaad jaama ala magad keentid baa uru siyaasada iyo nabdo insha Allah ta'ala wa Maxamed Axmed Cabdillaahi Maxamed Xudeyfi Televishanka CBA Hargeysa.